sumu hai sumu. Wewe ni sumu hasa namna nimekuona. Ndini nywele ya simba. Lakini nywele ya simba si gani? Ndio wapi simba? Koromba yake hiyo ni sumu. Naona hiyo sumu ndio imeiva na wekanga kwa chakula. I think so, eh? Hizi zote hii nimewekwa na shindano ni ya nini? Hizi mashindano uone hii iko na shindano imedungwa. Yaani kila mimi kila section iko na. Ah, Abdullah. Abdullah. Sisi tunaweza tuanishe hivyo iko ni mtu alikuwa amedungwa. Vitu vya kama ni mwingine. Ule mtu alikuwa amefungwa atafunguka sasa. Tunamsaidia hapa. Mtu tuanishe kila kitu. Mimi akwa kitu naogopa. Hizi ogopi uchawi mimi na lindwa na Mungu. Sasa yeye alikuwa anasema leo yote mimi najua Mungu. Mungu ananilinda na mtukoma hivi Mungu gani? Mtu kama wewe anatenda. Sasa hivi ndio kusaidia Mungu. Mungu kama yeye. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh idil ahantina daawadayaal wa idin salaamaya meel kasta oo aad dunida daafaxeeda aad inaga daawaneysaan subax wanaagsan maalin wanaagsan waqti walba oo muqaalkan idin soo gaaro wanaagsan hadal heenti ugu badnayd xaafada Tinisli ayaa waxay naqatay mid qalqal iyo cabsi xoog leh ku sii abuureyso dhammaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya hadaba famil ku nool xaafada Tinisli ayaa waxay la kulmeen arin argagax ku beertay ayaga ee dadyoogii deriska la ahaayeen mid ka mid ah familkaasi gabar ka dhalatay ayaa waxay la kulantay naagta Kenyaanka ee gurigu shaqeysa ee cunadana u kariso ayadoo cuntada ugu dareeso waxyaabo wasaqaysan arro waxyaabo madow tin gabadhii ayaa sa shaki baahad la galay kadibna waxa ay bilaawday gabadhii Soomaaliyeed bal in ay baarto boorsada naagta Kenyaanka ah ee gurigu ugu shaqeyso gabadhii halkii ay ka sugeysay dhar badan oo boorsada ugu jiro ayay waxay ugu tagtay boorsadiiba waxyaabo wada qashin ah haday tahay tin haday tahay shilimaad aad u badan oo u badan hal shilin iyo in yar oo 19 shilin ah dun waraaqo jeexjeexan sawirka naagta hadaba waxay aad u la yaabtay tinta halkaas ku jirtay ee markay u fiirsatay noqo weyday tin qofka bini aadamka laga soo jaray eesan aheyn hadaba naagtii ayaa la soo qabtay Kenyaanka ah waxaana la wareystay waxa halkaan ku jiro waxa ay ula jeedo naagtii ayaana sheegtay tinta halkaas ku jirto inay tahay tinta libaaxa rabtayne familkaani inay ku dhibaateeso halkaas ayaana waxa lagu ogaaday waxa halkaas ku jiro inay bal sixir yihiin hadaba bal muqaalkii ayaan idin hayaay markii hore muqaalka aan si wada jir ah aan u daawano Ndini nywele ya simba. Lakini nywele ya simba si gani? Ndio wapi simba? Koromba yake hiyo ni sumu. Naona hiyo sumu ndio imeiva na wekanga kwa chakula. I think so, eh? Hizi zote hii nimewekwa na shindano ni ya nini? Hizi mashindano uone hii iko na shindano imedungwa. Yaani kila mimi kila section iko na. Ah, Abdullah. Abdullah. Sisi tunaweza tuanishe hivyo iko ni mtu alikuwa amedungwa. Vitu vya kama ni mwingine. Ule mtu alikuwa amefungwa atafunguka sasa. Tunamsaidia hapa. Mtu tuanishe kila kitu. Mimi akwa kitu naogopa. Hizi ogopi uchawi mimi na lindwa na Mungu. Sasa yeye alikuwa anasema leo yote mimi najua Mungu. Mungu ananilinda na mtukoma hivi Mungu gani? Mtu kama wewe anatenda. Sasa hivi ndio kusaidia Mungu kama yeye anajua. Daawada yaa qoon filaya inaad muqaalkii daawateen waxa halkaasi lagu wareysanayo ee codka aad maqleysaan waa naagta Kenyaanka ayda oo ka sheekeynaysa inay tahay tinta libaaxa sida ay tahayne codkeeda wax cabsi ah kama muqdo bal waaba ay qosleysaa ilaa hadda lama garan karo sababta ka dambeysa reerkaasi inay ku dhibaateeso waxyaabahaas ni guriga u keensato dadyoogii halkaa jooga ee raayigooda ka hadlay ayaa waxay ugu sheegeen qaarkood in ay rabtay familkaani in ay ayada kaliya u shaqeyso amarkeedana uu socdo lacag lacagti ay tirada waa ku shaqeynayaan ee familkaasi ka qaadato dadyoog kale ayaa waxay sheegeen in ay rabtay familka halkaasi isku qabay in ay kala dirto si ay ayada ugu harto ninka ay ayada u lahaato ilaa hadda lama ogo sababta ka dambeysay
dhibaatada inta leeg inay familkaasi ku sameeyso sida ay tahay taa ayaa waxay cabsi baaxad leh ku sii abuureysa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo inta ugu badan ugu shaqeeyaan guriga naagaha Kenyaanka amba Ugandeeska boqolkiiba 99 familiyada qaar ayaa waxay mas'uuliyadii oo idil siiyaan amba korka ka saaraan naagaha guriga ugu shaqeeya ayaga oo wax walba oo guriga looga baahan yahay intii ay hooyada ogaan lahaydba naagta Kenyaanka amba Ugandeeska u sheegto guriga waxa looga baahan yahay cunnadii oo idil ayda karisa guriga ayda ayaa heysa caruurta ayda heysa qaarkood waa ay shaqeeyaan familiyada qaarkoodna guriga ayuunba iska jiifaan mas'uuliyadii oo idilne waxay u dhiibaan naagaha ajaanibta ee guriga ka shaqeeyo haddaba waxa looga digayaa marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay il gaar ah ku fiiriyaan naagaha guriga uga shaqeeya ee mas'uuliyadii oo idil ayaga dusha ka saareen in ay iska ilaaliyaan iskana baaraan boorsooyinkooda mar walba waxa looga baahan yahay familiyada Soomaaliyeed kuwa ah kuwa digtoonaada iskana ilaaliya dhibaatada ugu imaan karto naagaha guriga uga shaqeeyo halkaas ayaan ku soo afmiiraya daawade adiga ra'yigaagu waa inoo muhiim qaybta commentiga tag halkaas inoogu reeb bal meesha waxaad ka aragtay maxaad ka aqoonsatay maxayse kula tahay ra'yigaagu waa inoo muhiim qayba commentiga nagula wadaag waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii tahay booqashadaadi ugu horreysay ee aad maantana soo booqato inaad janaa kanoo subscribe garayso muuqaalkan aad laa garayso si uu baho asxaab sida adigoo kale qalbi wanaagsan ugu gaaro muuqaalkan ka xiga soo nabad ahaada. qiimaha leh waxaan idinku bishaareynaynaa in uu soo baxay productiga Hailey's Beauty Products la markaan aad ka heli karto isla company-ga Hailey's Beauty Products waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan ugu horeyn kareenkan hadda aad arkaysan waxaa loogu talagalay wajiga hadii wajigaad badmado ka leedahay hadii finan ama nabro wajigaad ka leedahay hadii wajigaagu gududanayo intaba waa uu ka caawinayaa oo waxa laga sameeyay fiitamiino kala duwan sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama boodiga qofka sidoo u yaqaano jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama uu jilcinayaa wax markaasi had adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmaha kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa softy dhammaantood waxaad ka heli kartaan gudaha social media ama baraha bulshada hadday ahaan lahayd Instagram-ka, Facebook-ka, TikTok-ka iyo waliba xayawaano kala duwan sida Snapchat-ka oo gabi ahaantoodba aanu idin soo qori doono qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa meel walba aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa gudahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Hailey's Beauty Products inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Nairobi meel kasta aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuu soo gaarsiino.